بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسور دواد مركلة إبراهيمش كي دلجر وهذا هانو كلك داوتان مقالبة هيها قرنكا أما تلفيشك قرنكا داود يال إبراهيمش كي دلجر أنت بدن وحيدين كي إيمان الجدي حرون تدحي مقالبة هيها قرنكا أما قال هذا مقدشة هسي شيء تطبعات كاني سيدا وكبد دلين يهي وتطبعات كان وحوك إيمان دونا حرون تا مامو القبلات كا جبلان داود التدوبات كان برهامش كينا سيدا عن إدين شايق وحو معنا يا قوبوين وكترسان دقمدا كسمايو وآن حالك أي إساقدر سامان ويبيغا جوبا يوليبا بدوين تا هنديا وانا قوب آد إي آد اندها قفك بن آدم كاه وقرون وحانا برهامش كان التدوبات كان مرتئي وقاه عبد الرحمن محمد بطس أما عبد الرحمن محمد بطقس تليها عيدنكا دراويشتا أو فرقودو ويهي لابدا ميلود لغو كلامكا عابو قوبوين يوليبا قوبتك اللي يرادو غمقم هدبا تدبات كان أيام برهامش كينا أرنتاسي أيام كجيح جيح دونا عيدنكا دراويشتانا وحوكمي ديهي عيدما دا سيدا آتكا ولاد دقالما كوحاها نبديدكا وحانجري دقالا دورا oo ay ciidamada daraawishta ee degan qamqam iyo waliba goobeen ay la galeen kooxaha nabadiidka hadaba ciidankani sida uu u shaqeeyo meelaha uu ka howlgalo dagaalada arimahaasna waxaan wax ka weydiin doonaa taliyaha ciidankaasi Cabdiraxmaan Maxamed Badqas su'aashii ugu horeysay aan weydiin waxay ahayd bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal deegaankan uu joogo ciidankan adigu aad taliyaha ku tahay bal ilaa iyo intee ayaad ku sugnaadeen maxaase deegaankan uu ka qabtaa ciidankan daraawishta bismillaahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsan tahay hadii aan su'aashaada ka jawaabo waxaan ka qabanaa iyo deegaankan joogitaanka anagu hadda muddo aanu joognaa deegaankan qaamqaam iyo goobeyn muddo aanu joognaa wax ka qabashada aan deegaankan aan wax ka qabanayna waa wax qabasho aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca amniga sidiisiba ciidanku wuxuu ku shaqeeyaa waa arrimaha amniga wixii kale nolosha kale ee dadka shacabka loo qabanayo iyo wixii kale dowladda inteeda kale ayaa u xilsaaran laakiin ciidan ahaan anagu iyo ka daraawish ahaan waxaanu boqolkiiba boqol aanu saaraa xoogga amniga amniguna waa boqolkiiba waa boqol sidii la rabayna maanta amnigu waa yahay waayo inagoo hub wadanin oo iska socono gaarigeena yaraa iska wadana inuu nimid meesha la yidhaaho qaamqaam dalkan joogna waa qaamqaam haddaynu yar u socono waa isku darihi webigii iyo badda wax dhibaato eeriyada kama jirto wax habad inaan kama dhacdo xilligii horena waan sifaynay muxuu deegaanku boqolkiiba boqol aad iyo aad dadka shacabka ee joogaana boqolkiiba boqol imaanshaha annaga iyo sidaan u howlgallo boqolkiiba boqol waa aad iyo aad bay iyo ugu mahadiyeen una jecel yihiin inaanu sii joogno oo aanu deegaanka intiisa kale sii xorayno aad iyo aad bay boqolkiiba boqol u jecel yihiin tali cabdiraxmaan dhulka hadda aan joogno oo ciidankan uu ka howlgalo oo kooxaasi nabadiidka ah aad ka ilaalisan oo dhowr jeerna aad kula dagaalanteen waa dhul beereley ah webigiya ku yaala waa dhul kaymo ah bal arrintaasi bal ka waran sidee macnaha ay idinkugu fududaatay inaad kooxaas aad uga adkaataan su-aal fiican weeyaan
way dhulkan hadda aanu joognay anuu aan ka hawlgalay hadda dhinacna waa badda dhinacna waa bariga dhinacna waa webiga ee horta sidaba dhibaatkan hadda shayaa diinta ee cadawga ee kooxaha uu isleeyahay ee ummada Soomaaliyeed baabiyay waxa weeyaan waa dad yar yar oo dhalinyarada oo maskaxdooda wax laga soo shubayo oo leeyahay waxan ajir baad ku helaysa waad muxuu ahaay waad ku fiicnaanaysa toddobaatan baad maxay u shafeeca qaadaysa oo wax leeyahay sidiisaba waxa weeyaan ninkan nin ay dileenna waa nin dhintay Al-Shabaab nin ay Shabaab dileen haddaba horta waa nin dhintay sidiisaba waa qof hurda waa qof aan dareen lahayn qofkii dileenay qofkii dilaanay hadda waad ogtihiin dhowr maalmood anaga in badan bay isku dayeen hadda in anagana soo weeraraan habeen isku dayeen maalin ay isku dayeen harkocda isku dayeen subax ay isku dayeen galab ay isku dayeen inta way ku guldareysteen waayo dadkan waa dad yaryar oo dhalinyaro oo lasoo qaldayo qaabka loo soo qaldayana waa qaab ninku tignatii baa urmin wada waajabadeen waa lix lix shan shan toban toban bay soconayaan toban tobankii iyo shashantii iyo lix lixdii iyo xilligay socdaan iyo xilli ka xun baan anana soconaynaa sidaa darteedba waxaan isku daynay annagoo shacabkii garabsanayna oo dadkii shacabka ay soo dhexmarayeen kiisii dhexmaray kiisii ay kaga dhexgabanay intaba annaga oo garabsanayna oo xog ka helayna yaa waxaanu isku daynay oon yacni gargaar ka helnay inaan nimanka cadowga aanu ka nadiifno waayo meesha ay joogaani waa waxa weeyaan waa dad shacaba dhexdii waa naloo soo sheegi webiga meesha ay soo koristaa waa naloo soo sheegi beerta soo dhexistaa waa naloo sheegayaa jidkay soo maraa waa naloo sheegayaa waayo dad shacabku wuxuu qarsadaa markii uu ku qabo qofkan wax uu isdiidiila ama leex jeclaha ama uu ku qabo hantiyo xoolo uu ku qabo maalin dhowita waxaan tagnay gedigaasaan u baxay annagoo ciidana yaanu gedigaa u baxnay waxaanu aragnay adi ay dadka iyagu kulli waa sakaawaad bay leeyihiin laakiin dhacaha oo dadka 13 neef oo xidhxidhan waan u yeernay dadkii shacabka ahaa ee lahaa baan u yeernay iyo reerkay ku xidhnaayeen baan u yeernay waxaan su'aal weydiinay arigan muxuu ahaa arigan waxaan usanayaa waxbay dhadhaheen markii hore laakiin kabacdi dee arigu arig xanuunsanayo inuu nahayn habrihii iyo maamooyinkii joogay baan noo sheegay waxay dhaheen anagu waxaan anigu 18 neef aan lahaa laba laga soo qabtay anna waxaan lahaa 10 neef midaa laga soo qabtay anaba arigu waa arig wada dhalaya oo dhaysa marka dadkii waa dad nooca loo galayo oo la dhacayo oo muxuu la kufsanayo oo la jirdilayo oo la adoonsanayo oo la garaacayo oo telefoonadooda laga qaadanayo oo xoolahoodii laga xoogayo oo waxa weeye hadii beerahood intii la yimaado waxa weeye cagta la marinayo waa dad yacni si bini'aadamnimada ka baxsan loola dhaqmayo marka dadku ma qarinayaan hadda shacabka Soomaaliyeedii ma qarinayaan in la dhaaqo oo dowladdu ay dhaaqdo oo waddanka la qabto unbaa maqan mooyaane meel kasta oo nimankaasi joogaan ugu isleeyahay cid qarinaysa ma jirto ummadda Soomaaliyeed maanta marka taasaa waxay noo sahashay geedka istaagaan ba inaanu daba istaagno taasaa waxay saas bay nagu sahashay inaanu meesha ay tagaanba inaanu annana aan helo marka dhulkan waa dhulka beeralayda dadkan aad aragto waxay ka qaadi jireen lacago ma weli waxaa arta ruux ilmo dhashay oo lacag laga qaadi baad artay oo la leeyahay waxaa la leeyahay wixii keen ilmaha ku dhashay wixii keen dad saa u tabaareysan oo u baahan in caafimaadka la gaadhsiiyo waxbarashada la gaadhsiiyo oo mucaawimada la gaadhsiiyo yaa waxa weeyaan habeen iyo maalinba lala kortaagan yahay qori oo la leeyahay wax keen oo la dhacaya oo hooyada la dhacaya oo aabaha la dhacaya dadka bermageeda la dhacaya marka waxa weeyaan dhib badan baa ummadda qaarkeed haysta hadda inagu waxaynu joognaa gedigaranu webiga ka joognaa waxaa fiican la maanta inaan gedi kala tagno dadka shacabka gediga ay jooga aynu qureys ka soo qaadno qaabka ay loo galo iyo sida tacadiga hadda dadkan waa dad ka soo kabtay lama hadda ka hor xilliga aan anagu meesha nimid doomahan iyo beerahan iyo webigan lama geli jirin lagama ka luumaysan jirin beerahana maysan tabcanayn inta aan nimid dadkan hadda iyaga laftooda waynu arkaynaa goobeyn markaynu tagno waad ka qaadaysaan wareysi siday ahaan jirtay hadda maanta siday tahay iyo xornimada iyo sharafta iyo sumcadda ay ku nool yihiin oo dowladdii goobihii adeega la siiyey oo waxbarasho la siiyey oo guriga looga dhisay oo la nooleeyey oo qayb muxuu ahaa dowladda ka mid a yihiin marka intaasaa jirta annana taasaa waxay noo sahashay inaanu shabaab kaga adkaano okay tali cabdiraxmaan waxaa jirta hadda qaabka idinka aada u shaqeysa marka la fiiriyo waxaa jira meelo badan oo ay joogaan ciidamada maamulka ama ciidamada kale isku dhafka ama mid ka kuwa dowladda federaalka inta badanna waxaa dhacda in lala soo garo gaaryaal qaraxa in dhibaatooyin la geystaaheen marka bal idinku macnaha ilaa inta aad joogteen maxaa khasaaraha ciidanka adugu aad taliyaha ka tahay maxaa ka soo gaaray dagaaladii aad halkan aad kula gasheen maya anagu hadda inta aanu joognay anugu hadda waxaan joogaa qaamqaam iyo goobeyn baan joogaa
khasaare hadda anaga shaqsiyan anaga soo gaari ma jirin waxaan anagu iyaga gaarsiinay mooyaan dad nolol baan ka soo qabannay heeyeen bay isku dayeen inay xogaa anaga nagu soo weer nagu soo qaadaan dhaxdan u galay waxaan ka soo dhawr waan ka dilaynina waan ka soo qabannay maalintii dambe iyadana meel ay joogaan noloshay weer baan ku qadnay laban waan ka soo dilay mid nolol waan ka keenay heeyeen sidaas oo kale iyagana isku dayeen maal 12 baan ka dilay hubkoodii iyo qoryahoodii ba wax weeyaan media la hor keenay oo la arkay marka wali anaga khasaare ina gaarsiin ma jirto khaasatan labadan tuulooyada hadda wax khasaare ina gaarsiin hadda wali ma jiraan okay ma hadiiba ay dhacdo inaad soo qabataan dad saaso kala dagaal aad howlgad sameysan haddaad soo qabataan dhalinyaro kooxahaas ay qaldeen dhalinyaradaasi xaqiiq ku dambeeyaan waa sax kolay nin cadaw ah la soo qabtay lama dilo anagu ma dilo iyaga dadka dila gowraca waxa jir dila baawurta ku daba xira yacni nooc bilaadnimada ka baxsan waay anagu waa dad soomaaliyeed dadkaasu oo argagixisa ah waan soo qabanaynaa anagu waan keenaa hay-adaha amniga loogu talagalay baan u dhiibnaa iyo meelaha lagu xanaanayo hadda waad arki kartaan way joogaan nimanka haddaan keenaa anagu iyagoo sharaf leh oo nool oo labistay oo qurux leh ehelkoodi iyo dadkoodii iyo faamilkii ka dhashay oo dhan bay la hadlaan ya faamilkii ka dhashay oo dhan iyo la hadlaan iyagoo nool oo sharaf leh oo sumcad leh oo aan cidna gumaysanayn cidna aan cabrinin cidna aan qori lagu haynin oo xoray joogaan waad arki kartaan ismaayay ku nool yihiin marka anugu si sharaf leh ugalnaa waan soo qabannaa waan dhaawicinaa xitaa inta aanan hay-adaha iyo dadka caafimaadka ku shaqala aanan ku wareejinin inta annaga wixii tabarta yaraan kasii qabannaa walasi tacaala waan sii kabnaa waan sii hagaajinaa waan irbadaha dhiig joojinta iyo waxaan haysanaa kusii waxaynaa waan habaynaa okay marka inta badan waxaa lagu xantaa ciidamada oo soomaalida hadday yihiin kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka inta badan in ay ka muuqato habacsanaan hadday noqoto dhinaca hoggaanka hadday noqoto dhinaca tababarka hadday ay noqon lahayd dhinaca maxaan ku dhahdaye ciidanka anshaciisa ama asluubtiisa marka idinku arrimahaasi sideed uga badbaadeen maxaase arrimahaas idin suurtageliya بسم الله الرحمن الرحيم كل هرت سؤال شاس وسؤال قف يعني إن مالك لا لويديه لكن وحارس لا هي قف ولا بق قف كستو مسؤوله سد سوق الموين قف كستيب يعني تبرك وامد أبقادته هي من نفط هذا هويان سيد هذا واحد كتير رأي وامد نفط يعنيها شخص كستيب إنه يسوق يسبد باديو إنه أمد بد باديو إنه عيد كيس بد باتو يعني تان كتير رأي واتحس لكن سؤال شاس وحيلا هان لهذين okay marka taas markaan ka soo tagno deegaanka marka saasoo kale aad uga howlgashaan oo aad macnaha hadda deegaankan hadda aan joogno qaamqaam iyo midka golweyn oo goobweyn oo kale marka saasoo kale aad kuwaxaa ugu horeyseen maxaa ka ciidan ahaan idinku maxaa macnaha aad deegaanadii ay idinka faa'iideen marka laga soo tooga arrimaha abniga baku waxaan ka warqabnaa xaaladda caafimaad waxbarashadii in dalku uu abaare ay ka jireen dhibaatooyin badan ay jireen marka markii meesha idinku aad la wareegteen maxaa macnaha lidinka faa'iide okay waa sax su-aal fiican weeyaan waxaa anagu markii aan mid dagaanka nimankan ka xoraynay waxay dadku ka faa'iideen anagu shaqsiyan ka ciidan ahaan daraawiish ahaan waxaanu keennay biyo booyadihii ciidankan usoo dhaaminay waxaanu keennay hay-adihii baan la hadalay raashimadii baa la keenay waxaa la keenay dawoodii kaloriinkii tiikaadi dhiiga tii kale hay-adii caafimaadkaa soo gaaray hadda goobeyn waan tagaynaa guryaha maamulku leh goobeyn baa laga dhisayaa hadda waan arki karaa waanu maraynaa waxaa laga dhisay oo loo dhagax dhigay MCH baa loo dhagax dhigay waxaa loo dhagax dhigayaa hadda iskoolkii ay wax ku baranayeen baa loo dhagax dhigayaa boqolkiiba boqol wax badan bay ka faa'iideen raashinka isbuuc isbuuc baa lagu qeybiyaa meesha mucaawimada la keeno marka wax badan bay faa'iideen dadku okay marka ciidankan daraawiishta ee adigu aad madaxda u tahay ee dhulkan hadda ammaankiisa suga ee ka howlgalay ma ciidan isku dhafa oo habka federaalka u shaqeynayo ciidamo isku dhafa mase waa ciidan si toosa u hoostaga maamulka Jubbaland ciidankan waa ciidan daraawisheed waa ciidan si toosa ciidan daraawishta hoostaga weyaan dadka isku dhafa maaha oo macnaha waa ciidanka maamulka hoostaga waa ciidanka maamulka hoostaga maamulka Jubbaland waa ciidanka marka marka hadda aan eegno magaca daraawish meesha uu ka soo bilowday waa la wada yaqaanaa taariikh ahaan oo waa ciidankii geesigii sayid maxamed cabdulla xasan ciidanka uu isticmaalka ingiriiska uu kula dagaalamayo ahaa marka yaa idinka caawiya marka liida ciidankan tababarkiisa iyo wixiisa yaa idinka caawiya ma dowladda federaalka ma ciidamada amisoono meesha jooga yaa macnaha idinka caawiya
kolay hadda tababarada iyo qalabaynta iyo waxa ay tahay inta faraha badan Jubaland ba ya ku shaqale boqolkiiba boqol waa laga yaabaa waxyaabo soo dhex galgal kara way jiraan laakiin boqolkiiba boqol saan isleeyahay waa Jubaland Jubaland okay marka madam atay nin taliya oo Soomaaliyeed oo ciidan macnaha taliya ka wad ka warqabtaa Muqdisho 14kii October wixii ka dhacay 27 wixii ka dhacay kadib bal arimahaasi ka taliya ahaan madam atay nin dhalinyaro ah ee u guntaday inuu kooxahaasi dalka iyo dadka ka badbaadiyo arimii ka dhacay Muqdisho maxaa macnaha dareen ahaan adigu ay kuugu dhaliyeen horta wixii Muqdisho ka dhacay wax laga naxayay wax laga walbahaarana waa ahayd wax macnaha ummada intay joogtay meel kasto joogtay waxay ka dagaalamaan bayd wax aad fool xun oo fal yacni hadda ma oran karo inaga gaala geysatayna ma oran karo dad muslimiina geysatayna ma oran karo wax aan intaa midna mahayn baa yaa wax weeyaan yaa ka dhacay waxaan dulliga ahay al-shabaab la leeyahayna waa wax ummada Soomaaliya dibkeedii masiibadii ka dhacayse ka dhashay weeyaan waxaan hadda leeyahay waa al-shabaab iyo waxan waa dibkii soo dhacay ee ummada Soomaaliyeed ay soo leeyneysay iyo wixii ka dhacay waa wax ka dhashay hun marka dareen ahaan wallahi boqolkiiba boqol boqolkiiba kun boqolkiiba waxaan la koobi karaa dareen ahaan arrin aad u xun baahayd wax laga naxay ahayd ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto xataa iska daaye dad cali nin oo ay saaxiibanin ahaayeen baa shuu Muqdisho ku dhintay magaas isagu dhiigga ku furay maskaxda iska daa marka arrin aad u xun baahayd ka dareen ahaan aad iyo aadna waan uga xumahay boqolkiiba boqol baan ka xumahay okay maala marka laga soo tago Taliye Cabdiraxmaan in dagaal lagu qaado dhalinyaradaasi la marin habaabiyey maxaa koro aada isleedahay dhalinyaradaasi waa loogu soo celi karaa waddada qaldan oo aan dagaal ahaynin oo kuu muuqdo aada leedahay tallaabooyinkaasi tallaabooyinkaasoo hal laba ama saddex waxaas ayaa macnaha ku dhalinyaradu waa dhalinyaradeenni waa dhalinyaradii dalka dal walibana wuxuu ku faanaa xoogga dhalinyaradiisa maadaama ay dhacday in dhalinyaradiisa loo qalday markii dagaal laga soo tago waa maxay adigu maadaama nin mas-uul aad tahay waxa kale oo aad is leedahay dhalinyaradaasi waa loogu soo celin karaa waddadaas qaldan waa su-aal fiican horta nin qof waliba aragtidii hadda waxaan ka hadlayna waa aragtida nimankan waa niman Soomaaliyeed oo argagixiso ah oo fal xun la maray oo waxaan la yidhi waa diin mu diin weeyaan baa la yidhi waxaan diinna maaha waa niman kuraseelo ah oo labada daaroodba maray weeyaan marka waxaan anu isleeyahay koof hadda shaqsiyan aragti waxaan isleeyahay nimankan wax aan dagaal ahayn lagu soo celin karaa ma jirto waddanka inta maqan oo la qabto tuulo gobol degmo tuulo yacni baadiyo beerley yacni inta markii la qabto yaa nimanka la soo wareysan karaa anoo shaqsiyan saan isleeyahay nimanka dagaal maayo gacan kale ma labaan isleeyahay miyaysan ku muuqan in dhalinyaradaasi la wacyigeliyo oo culimaa u diinkii ayagoo u maraya dhinaca saxaafadda u maraya in la wacyigeliyo loo sheega qaladka diimeed ee shalay lagu maray habaabiyey in hadda culimmadu ay saxdahay oo soo laabtahay macnaha ku muuqata waa sax walaalla taasu laakiin waxaan isleeyahay hadda mudda la soo dagaalamayay mudda la soo wacyigelinayay mudday nimanka waddanka haysa soo maamulayaan inta walaay wacyigelin wala la hadlayo hadda waxaan isleeyahay shanta oo la saaran bay ugu runtaa okay marka aad fiiriso hadda maasha Allahu magaalada Kismaayo iyo inta badan deegaanada oo hadda gacanta ku haayo maamulka Jubaland inta badan kooxahani adaloga marka adigu ka taliya ahaan madamna dhalinyaro aad tahay wax badan waxaad ku soo jirtay waa maxay talada ama fariinta aad direyso aad leedahay war nimankan wadooyinkaas ha loo maro sidaas la isaga dhiciyo waa sax waxaan anu shaqsiyan aan tala ahaan oran lahaa dagaalku waa labo mid xabadeed in lagu qaado mid dagaal in lagu qaado mid diiniyeed iyo wacyigelin lagu qaado taas farinta aan farin lahaa aan farin lahaa waa taas qof kasta oo Soomaali ah oo hooyo ah ama aabo ah ama walaal ah ama ilmihiisa ku jira ama walaalkii ku jirana message ka inuu gaarsiiyo qof waliba oo ilmihiisa iyo caruurtiisa kala dagaalamo meesha iyada inuu galo ki ku jireena inuu kala dagaalamo inuu kala soo baxo intaas ay gaarsiin lahaa marka ugu dambeeyti marka maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed gudaha meel walba ay joogaan maxaa macnaha aad u soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan soo jeedin lahaa oo talo ka aan ku soo jeedin lahaa hadda dib ku weynuna haystaa hadda ma jiraan
argagixisadan iyo kooxdan ugu isleeya dhibka weynana haysta ay ma jiraan. meel kasta oo la joogo saqir iyo kibir nimanka ha la dagaalamo, dhallinyaraduna ha la dagaalanto, ha lays abaabulo. waxa weeyaan ummadda soomaaliya dal iyo dibid meel kasta ay joogto nimanka ha la dagaalamo. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta ah ee ayagu ka howlgala deegaanada qamqam iyo weliba goob weyn oo ka tirsan degmada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Badqas. guud ahaanna barnaamijkeenii daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayay deegaanada goob weyn iyo weliba qamqam, inta ayaan ku soo gabagabaynayaa dhinaca kaamarada iyo farsamada barnaamijku waa saaxiibkay Aadan Kismaayo oo aan toddobaadkan marti uu ahay isla degmada Kismaayo oo magaceedu wato. meesha barnaamijku uu ka imaanayana waa degmada Kismaayo oo ka mid ah degmooyinka caanka ah ee dalka Soomaaliya, welibana waxay leedahay halkudhigyo iyada u gaar ah sida runaha sheegin, beenaha sheegin, waxa sheegtana haweynin. waxay kaloo leedahay oo Kismaayo ay caan ku tahay Kismaayo waxaa lagu joogaa liidi kaska, kista iyo karbuunada. guud ahaanba anii saaxiibkay iyo weliba taliyaha ciidanka daraawiishta, guud ahaanba waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Oh, living for the day, yeah. Happy birthday to you.